ku cadeynaysa waa markii shanaad ee rumaan lagu ciriyo een inanta waxay ilaahdii xariiq geedo una xariiq siyaasi ahayn in loo maro sifaa sharciiga maxkamada la geeyo qofku uu qaldami kara inay kula kacday labeentii dalka u dhalatay gaar ahaan deegaamadan ka soo jeeday gobolka Togdheer een wax la iskaga halayna insha Allah uma aho qof kasta buu geeyu galaysa inantu haday leedahay qalad ay sameeyso qaranka ay ka sameeyseena waxa weey sifaa sharciiga loo maro maxkamada hal la geeyo afiyeenka xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer Cabdiweli Maxamed ayaa ka hadlay rumaan markale loo diray saxafiyad Bishaare Cali Bande oo muddooyinkii u dambeeyay ku xirnayd magaalada Hargeysa sidoo kale waxa ay darro ku tilmaamay rumaanka marba marka ka dambeysa loo sii diray isla markaana aanay ahayn mid maxkamad lagu hortaagayo saxafiyadan taasoo sheegay haddii xukuumadda Soomaaliland dacwad u haysato inay maxkamadda keento dacwadda lagu soo eedeynayo saxafiyadda Bishaare Cali Bande sidoo kale waxa uu sheegay haldoorka iyo labeenta gobolka Togdheer inay xukuumadda Soomaaliland si gaar ah u cadceedinayso waa sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntina waxa uu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaararka diiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliland waa weeye xadhigga lagu la kacay saxafiyadda Bishaare Cali Bande waa markii shanaad ee imika loo jaro rumaan waa wax aad iyo aad looga xumaado qofka saxafiga dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland baa u damaanad qaaday qodobka 23aad farqadiisa 3aad ayaa damaanad u siisay qofka saxafiga ah inuu aragtidiisa ku cabiro muuqaal ahaan ku cabiro cod ahaan ku cabiro afkaar ahaan ku cabiro waayo sidayn wada ognahay xariga saxafiyad Bishaare Cali Bande waxa weeye xarig siyaasiya maaha xarig saxafinimo waxa ku cadeynaysa waa markii shanaad ee rumaan lagu ciriyo inanta waxay ilaahdii xariiq geedo una xariiq siyaasi ahayn in loo maro sifaa sharciiga maxkamada la geeyo qofku uu qaldami karaa asaati xariiqeeda waxaan u aragnaa inuu xariiq siyaasi yahay waxa aad iyo aad looga xumaado xukuumadan maanta jirta hore ayaynu ogeyn tacadiyo badan oo noocan oo kale inay kula kacday labeentii dalka u dhalatay gaar ahaan deegaamadan ka soo jeeday gobolka Togdheer waayo waxa ka mid ah oo hore ayaa ay taro kale u dhacday markii ganacsiyadii uu ka mid ahaa ganacsigii barxad oo kale albaabada la isugu garaacay xukuumadan maanta jirta isugu garaacday uu ka mid ahaa xariiqii ama cabulintii lagula kacay boqor Ismaan Buur Madow oo kale tani waxay ku tusaysaa labadaa soo jeer oo hore marka ay dhaceen cidna ay ka hadli weyday cidna ay ka dareen celin weyday ayay noqotay maanta in caarkii iyo habliina la isugu yimaado waa wax aad iyo aad looga xumaado waa wax taariikh xumaada geli doonta wax la iskaga halayna insha Allah uma aho qof kasta buu geeyu galaysa kulli waxaan arkayay rag badan oo hadlayo ka hadlaya xariga saxafiyadda una baaqna u diraya dadka deegaanka ka soo wada jeedno oo la inaa xarigeeda laga hawlgalo waa wax aad iyo aad looga xumaado maanta hadii rag badan oo aan tuunsana halka ay joogaan xariga inantana ay inta maraso waa wax aad iyo aad looga xumaado cidna ayna wari ka hawlgelin inantu haday leedahay qalad ay sameeyso qaranka ay ka sameeyseena waxa weey sifaa sharciiga ah loo maro maxkamada hal la geeyo hadii xarigeedu xarig siyaasi yahayna de waa xarig la iskaga dabayman doono laguna wada xisaabtami doono qof kasta oo maanta xukuumadda ka midana taariikhda ayay u gali doontaa dadka deegaankayga waxaan u soo jeedinayaa maanta waynu aragnaa abaalgudkii kulmiyeena siiyeena waynu aragnaa raggii de haldoorka iyo maanta in maatadii la isugu yimina waynu aragnaa waxa quray maanta lagaga badbaadi karaa waxa weeye isbeddel iyo midnimo iyo in loo tala badsado iyo maanta koowin kaarka la qaato mar labaadna tala la isugu yimaado qaabkii qaranka iyo dalka loo badbaadin lahaa maanta haddii wax horo ay qaldameen oo ay beedheenna maanta inaan mar labaad reerka taladu ka qaldamin oo loo tala badsado waxaan anagu diyaar u nahay xisbi ahaan wax badan oo maanta xukuumadda hore iyo xisbiga kulmiye ka qaldamay inaanu masaxno inaanu deegaamada baahiyaadka iyo waxqabadlaanta tirsanaya insha Allah inaanu wax ka qabanno inaanu dadka sidii aanu u mideyn lahayn iyo qaranka aanu maanta aanu tuurta u ridanno insha Allah aad iyo aad baan idiin salaamayaa khayrna waa idiin rajaynayaa. Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo codka Bariga Afrika Bro.
واو أسبوع كيسو في عايز أحيانا متكيش سما ما شاء الله سامح معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها